waxaan aaminsanahay fikir ahaan xukuumadeeduna ay ku shaqaysaa in doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowladnimada iyo horumarkaba doorka ugu muhiimsan oo bulshada Soomaaliyeed ay soo aragtay 30 sano ugu dambeeyay. Waxaan aaminsanahay idinka la'aantiin inaan dalku soo gaareen meesha aan joogno. Waxaan aaminsanahay inaad dhibaatada ugu badnaad idinku aad dalka ka soo saarteen. Waxaan aaminsanahay culayska ugu badan inuu idinku idinku dhacay. Waxaan aaminsanahay dulqaadka ugu badan inaad idinku bixisaan. Adduunyada waxay isticmaalaan dadkooda oo dhan. Dadkoodu waa rag iyo dumar. Dunida meel walba la joogana dumarku ugu yaraan 150 ay ka yihiin. Annagu haddii marka dhaqankeenna uu yahay inaan 150 oo rag ah aan isticmaalno, 150 bulshada kale oo haweenahna aan meel iska dhigno ama xuquuqdooda aan u diidno, su'aashu waxay tahay adduunyada sidee baan rabnaa inaan u tartanno? Waddanka nagu dhegan oo Kenya ah ama Rwanda ah ama kan Yurub ah ama Maraykan ah oo 100% shacabkiisoo dhan isticmaala iyo annagoo dunida 30 sano gadaal uga dhacnay oo haddana weli ku taagan dariiq ah 100% inaan isticmaalno dadkeenna oo ah awoodda ugu badan oo aan leenahay dal ahaan. Su'aasha ay la rabo ragga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo anugu horeeyay waxay tahay sidee baan horumar ku gaaray? Waxaan soo jeedinayaa marka in la ballaariyo dooda ah gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay yihiin 150 in awoodda ay 150 ku leeyihiin. In codkoodu uu yahay ugu yaraan 150 in meel walba oo looga arrinsanayo danta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dhab ah la siiyo. Waxaa kaloo aaminsanahay qarnigan hadda lagu jiro adduunyada inay isbedeshay, aqoonta rag iyo dumar loo siman yahay, weliba gabdhuhu si fiican yihiin aqoonta. Marka la fiiriyo cilmi baarista ugu dambeysa oo la sameeyey, waxaa kaloo aaminsanahay goob walba laga shaqeeyo in ay u wanaagsan tahay dhaqan ahaanta iyo suluubda wax walba in xuquuqda bini'aadamka la daboolo oo qofka xaqiisa lagu dhumo. Waxaan rabaa markaa in aad aad uga sii shaqaysaan abaabulkii aad wadeen weligeed. Meel fiicanaad joogtiin hadda, waa soo bilowdeen baarlamaanka ku jirtaan, xukuumadda ku jirtaan, baarlamaanada dowlad goboleedyada ku jirtaan, xukuumadaha dowlad goboleedyada ku jirtaan, codkiina waa la maqlaa. Waxaa runtii la idinku yaqaanaa marka idinka iyo ragga la isbarbar dhigo. Haweenka Soomaaliyeed waa dad adag oo dulqaad badan oo Soomaaliya dhibka ka soo saaray. Sidaas u malayn maayo in ragga Soomaaliyeed laga sheego. Magac ahaan idinkaa ka fiican ragga marka inaad sii bilaashiin u baahan. Waxaa kaloo la idinka rabaa ragganna waa wiilashiinni iyo kuwaad aasasku ahaydeen iyo walaalihiin iyo cid walba wax walba marka guriga qoysku ka aasaasmaa dowladnimadana qoyskay ka bilaabataa ee caruurtay ka bilaabataa idinkaa la rabaa amniga inaad ka shaqaysaan, idinkaa la rabaa inaad ciidankii dhiirigelisaan, idinkaa xogta rasmiga u, idinkaa la rabaa inaad xogta bixisaan, idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaad sheegtaan. Haddii haweenka Soomaaliyeed iyaguna ay kala qaybsanaadaan sida raggu u kala qaybsan yihiin, waxaa yaraanaya rajada dalku uu leeyahay. Maadaama marka tafaraaruqa ka dhex jira ragga Soomaaliyeed sidii burburka uu aada u badnaa, idinkana lama rabo inaad siyaasaddii lagu soo daalay dariiqeeda amartaan. Waxaan rajaynayaa marka idinkuna isku duubsataan, isku duubnaataan, isxajisataan, dulqaadka aad muujiseen oo midnimo ay ku sii salaysan tahay inaad isku daydaan dalka in la samato bixiyo. Runtii hadda waxaa muuqata rajo weyn. Rajada waxaa tusaale ka ah markaan koonfur galbeedna mid sida naloo soo dhaweeyey
waxaad saaranka wada shaqaynta madaxweynihiina iyo dowladdiina iyo dowladda federaalka ay leedahay waxaad tusaaleka rabitaanka shacabka soomaaliyeed soo ballaaranaya waxaad tusaaleka goboladiina shabeellada hoose oo ciidamadiina qalabka sida ay ka shaqaynayaan sida loo xoreyn lahay meelo badanna la xoreeyey oo cadowgii laga saaray waxaad tusaaleka shacabka reer xudbur sida ay isu abaabuleen oo iyagu amniga uga shaqeeyaan waxaa tusaaleka gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada oo baydhabo meel walba taagan oo ka shaqeeya dowladnimada waxaa tusaaleka idinka isu soo baxay oo u yimid wasiirka sida uga arrisantaan mustaqbalkiina waana meel walba oo dalka ka mid a oo aan tagno sidaasaa muuqata rajadaas muuqata marka waxaa la rabaa in laga dhabeeyo si looga dhabeeyana waxaan rabnaa haweenka soomaaliyeed inay hormuudka noqdaan waa idiin mahad celinayaa kulligiin ilaahay idin barakeeyo wixii howl ah waxaan rajaynayaa inaad wasiiradda kala hadashaan wasiiradda iyo rajaynayaa inaad si waalbiha u wada shaqaysaan idinku haddii aadan wada shaqaynina ma siin kartaan adeega gabdhaha halkan joogay u baahan yihiin waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo